muuse suudi yalaxow generaal indha cadde iyo saraakiil caan ah oo ku biiray xisbiga nabad iyo nolol iyo kulamo xasaasi ah oo caawa ka soconaya hoyga madaxweyne farmaajo uu ka degan yahay aagga mirnaayo haddaba waa kuwee siyaasiyiinta xilligan ku biiray xisbiga nabad iyo nolol ee la doonayo in dhowaan xaruntiisa xarigga laga jaro waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad arrintaasi la xidhiidha qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya garaad jaamaca garaad cali oo hub iyo gaadiid dagaal ku wareejiyey ciidanka maleeshiyaadka beesha naaleeye axmed waxaan kuu soo gudbin doonaa xogta macluumaadka wararkii ugu dambeeyey iyo dagaal culus oo qarka ay u saaran tahay magaalada ceergaabo ee gobolka sanaag qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya axmed madoobe oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka gado maxaa ka jira in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa maamulka jubbaland ay buux dhaafiyeen duleedka magaalada beled xaawo ee gobolka gado duulaan ayaa laga cabsi qabaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada beled xaawo oo cakiran ayaan kuu soo gudbin doonaa saaxiibayaal qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya suldaan siciid suldaan cabdisalaan maxamed oo kulan xasaasi ah caawa iskugu yeeray saraakiisha beesha warsangeli iyo magaalada badhan oo ay ka soconayaan kulamadii ugu dambeeyey maxaa ka jira in suldaanku uu ku dhawaaqi doono dagaal ka dhan ah ciidanka maamulka waqooyi bari waxaan kuu soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordho ayaa daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir like sar muuqaalkan subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada joogtada halkan uga hela wararka warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno soo dhawaada daawadayaal mar kale habeen wanaagsan ayaan ku leenahay aan ku bilaabe senator alxaaji muuse suudi yalaxow iyo generaal indha cadde oo maalmihii ugu dambeeyey ciidankooda ilaalada gaarka ah ay u noqdeen madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa caawa waxa ay xaqiijiyeen in ay si rasmi ah ugu biireen xisbiga nabad iyo nolol oo ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn ee dalka iminka ka jira kaas oo uu horkacayo madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo siyaasiyiin caan ah oo aadan malaysan karin ayaa caawa ka soo dhex muuqday hoyga madaxweyne farmaajo uu ka degan yahay magaalada muqdisho gaar ahaan aagga mirinaayo halkaa oo uu ka soconayo ololihii ugu cuslaa oo dhinaca doorashada ah senator muuse suudi yalaxow generaal indha cadde iyo saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay xasan jaamici ayaa la tilmaamay in ay caawa si rasmi ah ugu biireen xisbiga nabad iyo nolol sidoo kale cabdulqaadir maxamed nuur jaamac wasiirkii hore ee gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya cabdi xasan cawaale qaybdiid xildhibaan ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamanka federaalka soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo saraakiil ah iyo siyaasiyiin iskugu jira ayaa la tilmaamay in ay caawa si rasmi ah ugu biireen xisbiga nabad iyo nolol kadib kulamo xasaasi ah oo ka dhacay hoyga madaxweyne farmaajo uu ka degan yahay magaalada muqdisho tan iyo markii madaxweyne farmaajo 3 maalin ka hor uu soo caga dhigtay magaalada muqdisho waxaa soconayay kulamo xasaasi ah oo looga arrinsanayay xaalka siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale arrinta la xiriirta ololaha doorashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ee aaga mirinaayo qasriga looga diyaariyay xilligan uu ka bilaabay hoyga mirinaayo marka loo eego waxaa caawa ka soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ciidamo aad u fara badan oo ka amar qaadanaya saraakiishan oo qayb ka yahay عمر محمود محمد عمر فيلش قدوميه هراء قبل كبنادر أي عاو بوح دافيي هويجا مجالد مقدشة وكده جنيه هاي مدحونيه هراء الصومالية محمد عبد الله محمد فرماجو وحنا الله الشيء إلا الدمية لما خلافات كي سياسيين تنمركي هراء بكلام دحيي مدحونيه هراء الصومالية فرماجو وحنا الله الشيء إن دوان لده فرد دونه حزب نبض ينولل كاسي الله تلمامي إن أي كبير دونان رجع عرس أو حد جدك كسوجرا وحكمت رئيسل وزراء ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo qayb ka ah rag xilligan u ololeynaya xisbiga nabad iyo nolol in ay ka mid noqdaan xaalka doorashada Soomaaliya waji kale ayuu yeeshay xisbiga JSB ee madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay xisbiga kaliya ee la tartami kara xilligan waxa loo arkay in uu yahay xisbiga nabad iyo nolol oo dhawaan la doonayo in laga diiwaan geliyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soohdimaha ee xilligan ku howlan diiwaangelinta
ee nidaamka xisbiyada kuwaasi oo la doonayo in ay qayb ka noqdaan doorashooyinka dalka ka dhacaya sidoo kale xisbigan waxaa la sheegay in uu ku biiray gudoomiyihii hore ee gobolka banaadir ahaana duqii magaalada muqdisho sheekh yuusuf xuseen jimcaale madaale iyadoo ilaa iyo iminka la tilmaamay in ay jiraan wadahadallo qarsoodi ah oo dhinacyada uu u soconayo inkasta uusan si rasmi ah ugu dhawaaqin gudoomiye madaale arrinta la xiriirta ku biiritaanka xisbiga nabadii nolol laakiin gudoomiyihii hore ee gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa isaguna qayb ka ah xisbigan oo loo badinayo in uu u tartami doono gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho markii xisbigan lagu dhawaaqo haddaba wixii ku soo kordho oo wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddaba sidee u aragtaa in raggan miisaanka iyo micnaha weyn xambaarsan ee siyaasadda Soomaaliya ka dhex muuqda in ay ku biiraan xisbiga nabadii nolol ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma la dhihi karaa waxay noqon karaan tirar siyaasadeed oo uu ku dagaal tagi karo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ololihiisa dhinaca doorashada ka bilaabay magaalada caasimadda ah Muqdisho wixii ku soo kordho oo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan laakiin aragtidaada nagula wadaag qaybaha hoose commentiga wali wararkeena ayaa daawanaysan saaxiibayaal waqti wacan ayaan idin leenahay meel walba aad joogtaan markana garaad jaamaca garaad cali garaadka guud ee beelweynta dhulbahante ayaa hub iyo gaadiid dagaal waxa uu ku wareejiyay beesha naaleeye axmed ciidankeeda oo qarka u saaran in ay la wareegaan magaalada ceergaabo ee gobolka sanaag iyo in magaaladaasi dagaal uu ka dhaco xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyay ee la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in garaad jaamaca garaad cali gaadiidka dagaalka oo gaaraya ilaa 10 cabdi bile nooca Soomaalidu ay u taqaano oo ay ku xiran yihiin qoryaha dhashiikayaasha inuu ku wareejiyay ciidanka beesha naaleeye axmed oo kamid ah ciidamada ugu firfircoon ee xilligan ku sugan aaga jidaha hore ee dagaalka ee magaalada ceergaabo ee gobolka sanaag garaad jaamac garaad cali xilligan waa uu sii fogaanayaa nacaybka uu u qabo ciidanka maamulka Somaliland oo deegaanada maamulka waqooyi bari looga yaqaano Soomaalidiidka xogta iyo macluumaadka caawa ka imaanaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqyada ugu cuslaa ay ka soconayaan magaaladaasi saraakiil ciidan ayaa la sheegay in garaadka uu la shirsan yahay isaga oo kala hadlaya arrinta la xiriirta dhaqdhaqaaqyada culus ee xilligan la doonayo in lagu la wareego magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag afaafka hore ee magaalada Ceergaabo waxa ku sugan ciidamo gaaraya boqolaal askari kuwaasi oo la sheegay in ay difaac ka galeen halka loo yaqaano duleedka magaalada Ceergaabo waxaana laga cabsi qabi karaa in mar walba dagaal halkaasi uu ka dhaco sida xogaha iyo macluumaadka la tabinayo ay xaqiijinayaan dadka qaar ayaa laga yaabaa in ay warkan been abuur u maleeyaan laakiin waxa muuqanaysa xilligan sida ilo xog ogaal ah aanu ku helayno in Cabdulqaadir Firdhiye sidoo kale uu gadaal ka riixayo arrinta la xiriirta dagaalka ka dhanka ah ciidanka Somaliland iyo qabashada magaalada Ceergaabo maadaama ciidankii ugu badnaa hub iyo gaadiid dagaal saacadii la soo dhaafay Cabdulqaadir Firdhiye uu geeyay deegaanada ee markaasi gobolka Sanaag gaar ahaan afaafka hore ee jiidaha dagaalka ee magaalada Ceergaabo iyadoo sidoo kale garaad jaamac garaad calina xilligan isna uu dhinaca kale ciidanka beesha naaleeye axmed uu ku wareejiyay gaadiidkan dagaalka iyo hubkan aadka u faraha badan kuwaasi oo loogu talagalay in magaalada lagu xoreeyo marka loo eego qadiyada dagaalka Ceergaabo waa ay ka midaysan yihiin garaadada maamulka waqooyi bari iyo maamulka uu hogaaminayo Cabdulqaadir Firdhiye ee ka arrimiyay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool haddaba wixii ku soo kordho oo wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo dhaqdhaqaaqyadan culus ee ka bilowday duleedka magaalada Ceergaabo haddaba adigu aragti ahaan sidee baad u aragtaa in maamulka ee markaasi waqooyi bari ay qaadaan duulaan culus iyadoo magaalada Ceergaabana cabsi xoogan xilligan laga muujinayo in uu dagaal ka qarxo magaaladaasi laba dhinac dagaal ah ayaa kala haysta mid maleeshiya beeleedka beelaha warsangeli iyo sidoo kale reer Sheekh Isxaaq iyo sidoo kale mid u dhaxeeya ciidanka maamulka waqooyi bari iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland iyadoo gabi ahaanba ay burburtay gogashii nabadeed ee uu fidiyay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirro goortii uu gaaray magaalada Ceergaabo halkaasi oo lagu kala kacay shirkii nabadda ee Ceergaabo uu ka furay madaxweynaha maamulka Somaliland kadib markii ay ka bidiideen beesha naaleeye axmed oo qayb ka ah beelihii uu ugu yeeray in halkaasi ay yimaadaan haddaba wixii macluumaad ah ee soo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan markana axmed maxamed islaam axmed madoobe hogaamiyihii maamulka Jubbaland ee mayalka adka midabada badnaa ee lafta dhuunta gashay ku noqday madaxweynaha
jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud dowladdiisa iyo madaxweynihii ka horreeyey ee maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa mar kale ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ciidanka ee dowladda federaalka soomaaliya ee ku sugan gobolka Gado. saacadihii lasoo dhaafay warar dhiilo leh ayaa laga soo tabinayay gobolka Gado gaar ahaan duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi. xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyay ee la helayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in ciidankii ugu badnaa oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan oo ilaa iyo iminka la garan la'yahay halka ay ka yimaadeen in ay soo buuxdhaafiyeen duleedka magaalada la yiraahdo Beled Xaawo ee gobolka Gado oo xuduud beenaad la leh magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee markaasi dalka Kenya. waxaa la sheegay in gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ay wataan ciidankan iyadoo lagu amray in ay markaasi duulaan culus ku qaadaan magaalada la yiraahdo Beled Xaawo ee gobolka Gado. Axmed Madoobe waxaa mar kale damac uga jira in gobolka Gado uu la wareego kadib dagaalkii 8 maalmood socday ee markaasi Cabdirashiid Janan uu kula wareegay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gado. wararka iyo xogaha iyo macluumaadka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in Cabdirashiid Janan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka xayuubisay xilkii uu ka hayay gobolka Gado inkastoo aan la cadeynin faafin rasmi ahna aan la soo saareen laakiin hadda waxaa muuqanaysa in uu soconayo dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa oo ka dhan ah maamulka ee markaasi Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gado iyo sidoo kale magaalada Garbaharey. waxaa gebi ahaanba fashilmay isku daygii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysay in halkaasi ay uga yagleesho maamul ka madax bannaan maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyadoo ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi la geeyana xilligan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus iyadoo mar kale laga cabsi qabi karo in magaalada Beled Xaawo dagaal uu ka dhaco. mid ka mid ah dadka deegaanka oo aanu la xiriirnay waxa uu sheegay in cabsi xoogan ay ka muujinayaan dagaal mar kale ka qarxi kara magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gado iyadoo markaasi ciidankuna ay bilaabeen in ay difaacyo xirtaan maadaama xilligan ciidanka maamulka Jubbaland iyaguna lagu arkayo deegaan lagu magacaabo Tuulo Amiin oo markaasi dhaca duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gado oo ah halkii dagaaladu ay ka dhaceen. lama oga colaadda u dhaxaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya xilliga ay soo afjarmi doonto waxaana la sheegay in Axmed Madoobe xilligan uusan damac xoogan ka lahayn in uu baneeyo kursiga deegaanada maamulka Jubbaland xitaa haddii dagaal kaste lala galo iyadoo Kismaayana xilligan ay tahay magaalo kooban u xiran maamulka Jubbaland. Axmed Madoobena dhowr iyo 10 sano ee la soo dhaafay uu ka ariminayay. haddaba maxaa la gudboon dowladda dhexe federaalka Soomaaliya? Axmed Madoobe sidee baa laga yeeli karaa? aragtidaada qaybaha hoose commentiga igu reeb iyo sida aad u aragto in mar kale markaasi laga cabsi qabi karo dagaal inuu ka qarxo magaalada Beled Xaawo iyo qaabka markaasi looga hortagi karo in dhiig wiilal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah mustaqbalna kale adduunyada in halkaasi markaa dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaarto marba haddii dagaal u dhaco arrintaana ay ka dhalan karto. aragtidaada qaybaha hoose commentiga nagula wadaag sidee lagu baajin karaa. ugu dambeyntii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed ayaa waxa uu markaasi kulamo xasaasi ah caawa ka bilaabay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka soconayaan. magaalada waxa isku haysta ciidanka maamulka Puntland ee loo yaqaano BMPF-ta iyo dadka deegaanka oo iyagu aad uga careysan in ciidanka maamulka Puntland halkaasi ay sii joogaan xerada ay ku sugan yihiin ay ku sii sugnaadaan. dhowr jeer oo hore oo isku dayeen dadka deegaanka in kacdoonno ay ka dhigaan magaalada la yiraahdo Badhan ee gobolka Sanaag waxaa rasaas nool ku kala ceyriyay ciidanka loo yaqaano BMPF-ta ee maamulka Puntland iyadoo dhowr jeer oo hore Suldaan Siciid arrintaasi uu ka hadlay sidoo kalena saraakiisha ciidanka maamulka warsangelina ay ka hadleen sidoo kalena ay sheegeen in ay qaadi doonaan duulaan culus haddii daandaansiga ay joojin waayaan ciidanka maamulka Puntland. laakiin caawa arrinta wax ka bedelan ayaa ka soconaya magaalada Badhan waxaana la sheegay in Suldaan Siciid uu iskugu yeeray saraakiisha ciidanka iyadoo maamulka Waqooyi Barina xilligan la doonayo in laga difaaco magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Suldaan Siciid iyo beesha warsangeli iyagu waxa ay doonayaan inay hoos tagaan maamulka jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee ka dhisan Hargeysa ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro iyadoo maamulka Waqooyi Barina ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan magaalada la yiraahdo
ceergaabo ee gobolka Sanaag oo hadda dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa laga dareemayo isla markaana ay ka soconayaan xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyo waxa ay tilmaamayaan in gaadiidka dagaalka oo aad u fara badan oo ay leeyihiin xubno maleeshiyad ah oo ka tirsan beelweynta Warsangeli in ay caaw buux dhaafiyeen magaalada Badhan ee gobolka Sanaag halkaasi oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo dhinaca ciidanka ah waxaana la dareemayaa markaasi saansaan u muuqata in ciidanku ay markaa qaadi karaan dagaal culus Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed dhowr jeer oo hore waxa looga yeeray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laakiin waa uu ka biyadiiday arintaasi garaad jaamac garaad cali iyo isaga ayaa looga yeeray dhinaca kale magaalada Ceergaabo gogoshi nabadda ee uu fidiyay madaxweynaha maamulka Soomaaliland arintaasina waxa ka biyadiiday garaad jaamac garaad cali inkastoo Suldaan Saciid halkaasi uu tagay labada ninna waxa lagu xantaa in ay qayb ka yihiin ragga sida tooska ah ugu xiran maamulka uu hogaamiyo Saciid Cabdilaahi Dani ee ka dhisan magaalada la yiraahdo Garowe ee caasimada maamulka Puntland hadaba wuxuu ku soo kordho wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan hadii Allah ugu dalo waraale ka noqdo hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir like share muuqaalkan subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga hela wararka warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan ku soo gudbinayno